madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in dalkiisu marayo meeshii ugu wanaagsanayd abid, isagoo isu diyaarinaya doorashada isla markaana qancinaya shacabka wadanka Turkiga oo wajahaya sicir barar ballaaran. Madaxweyne Erdogan wuxuu ka sheekeeyey guulaha ay xukuumaddiisu ka gaadhay diblomaasiyadda caalamka, isagoo tusaale u soo qaatay heshiiska lagu fasaxay qamadida dunida ee dhex maray waddamada Ruushka iyo sidoo kale Ukrain. Erdogan wuxuu isu diyaarinayaa doorasho la aaminsan yahay inay tahay tii ugu adkayd ee uu gala 20-kii sano ee lasoo dhaafay oo uu xilal kala duwan ka hayay dowladda Turkiga. Turkigu waxa uu marayaa waayihiisii ugu xoogganaa siyaasad ahaan, militari ahaan, iyo diblomaasiyad ahaan, ayuu Erdogan u sheegay kumanaan shacabkiisa ka mid ah waqooyi galbeed waddanka Turkiga. Dowladda Turkigu waxay isu diyaarinaysaa inay heshiiso la gasho waddanka Sacuudiga, isla markaana waxay wanaajisay xiriirka ay la leedahay Masar iyo Israa'iil. Waxay qayb ka tahay dib u habeyn dhaqaale oo ay waddo xukuumadda Ankara si looga baxo xaaladaha dhaqaale xumo ee ka jira gudaha waddanka Turkiga, gaar ahaan sicir bararka. Horumarka arrimaha caalamiga ah sida diblomaasiyadda wuxuu ka duwan yahay sawirka dhaqaale ee wanaagsanayd ee ka jira gudaha waddanka Turkiga, iyadoo sicir bararku uu gaadhay gudaha Turkiga in ka badan kor u kac 97% ah, arrintaas oo mucaaradku ay si weyn ugu dhaliileen. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in dowladdiisu ay mudnaanta siinayso dhoofinta wax soo saarka iyo maalgashiga, isla markaana la arki doono natiijada rubaca hore ee sanadka 2023. Waa sida uu hadalka u dhigay Erdogan, oo ah hogaamiyihii ugu xukunka dheeraa ahna siyaasiga ugu awoodda badan tan iyo Mustafa Atatürk, oo ahaa aasaasihii waddanka Turkiga, gaar ahaan Turkiga casriga ah. Wuxuu wajahayaa ku dhowaad doorashooyin baarlamaan iyo madaxtinimo oo ah kuwii ugu adkaa 20-kii sano ee lasoo dhaafay. Doorashooyinkani waxay dhacayaan bisha Juun ee sanadka 2023. Khadar Heybe, Saab TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.